waxa magaalada Hargeysa ee caasimadda oo ah Jamhuuriyadda Soomaaliland maanta lagu xusay xuska maalinta macallinka adduunka taas oo sanad walba waqtigan oo kale lagu xuso dunida Jamhuuriyadda Soomaaliland oo kamid ah wadamada sida weyn maanta lagu xusay ayaa waxa madal ballaaran oo lagu qabtay hoteelka dhoola yare ee magaalada Hargeysa ka qayb galay xildhibaano iyo masuuliyiin kale taas oo lagu maamuusay macallimiinta wadanka munaasabadan oo ay soo gaasimeen ururka macallimiinta Soomaaliland ayaa waxa uu goorayna ka sii hadal ka jeediyay gudoomiyaha ururka macallimiinta gudoomiye ku xigeenka xogayaha gudoomiyaha macallimiinta jaamacadaha iyo sidoo kale qaar ka mid ah macallimiintii ka soo qayb galay dhammaantoodna waxa ay hambalyeeyeen iyo bogaadin u direen macallimiinta Soomaaliland si aan u muujino una weynino macallimiinteena hadafka iyo ujeedada iyo waxqabadka badan ee dalka u leeyihiinna u muujino iyagii caruurtooda iyo xaasaskooda iyo dadka daayalka yihiinba waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka maanta waxaan lana sarga sarkiis ku gaara qashashi barwaaqo macallinku runtii kaalin muhiim inoogu jiraa nusuus badanna runtii way ku soo aroortay xadiiskeeni tarmadu weelinaya ahaa muxuu ahaay alculamaa warisatul anbiya nabigeena nabi wuxuu yiri calaamu salaam culimadu ama macallinku yani waa dhaxalkii maaragtay wuxuu hayaa anbiyada macallinku waa halbowlaha iyo ubucda ummad kasta oo jirta waxaana ku xidhan tahay ummadaasi halka ay macallinkeeda ka taagan tahay iyo sida macallinkeeda ay ula dhaqanto iyo meesha ay dhigto ayaa ummadda horumarkeedu uu gaadhsiisan yahay runtii marka macallinku waa producer-ka waa qofka soo saaraya xildhibaankiiba soo saaraya waa qofka soo saara waa qofka dhakhtarka soo saaraya ka siyaasiga soo saaraya waa ka macallinka soo saaraya waa iftiinka ummadda runtii marka inaynu weyneyno oo aynu xusno waa arrin aad iyo aad u qiimo badan waxaan leenahay habalyo dhammaan macallimiinta xaasaskooda iyo caruurtooda iyo intay waxbareenba iyo annaga laftoodaba maalinta macallimiinta qadari weyn ayayna wada haysaa ururka macallimiinta amba ururka shaqaalaha guud ahaan ujeedadiisu waxa weeyaan inaynu midayno cududa shaqaalaha guud ahaan dalkeenna Soomaalina bahdu doono ha noqdo ama macallin ha noqdo amba dhakhtar ha noqdo amba injineer ha noqdo amba dhisme ha noqdo xirfad kasta oo qofku yahay shaqaale oo uu shaqeeyo loo shaqeeyo sidoo kale shaqaalaha sidooda u madax bannaan ee nan formalka ah iyaguna waa hor shaqaale geesta kale waxaa halkaasi hadal ka jeediyay xildhibaan Fuad Axmed Diiriy oo ka mid ah golaha wakiilada Soomaaliland isagoona ku bogaadiyay macallimiinta Soomaaliland dadaalkooda iyo juhdiga ay gelinayaan sidii ay u soo saari lahaayeen ubad waxbartay oo maalin weyn oo aniga dareen gaar ah gaaray xambaarsan waa maalintii macallinka macallinku waa macallinkii adduunka insha allah hadii ilaahay ilaahday ku salli dhigeenii macallinkii ugu weynaa calayhi salaatu wasalaam waxaan filayaa inaynu risaaladii gudisino oo hadday tahay maadi hadday tahay diiniba in waxa weeyaan jahliga ummadda kala dagaalamaa waxa weeye waa wax weyn kafiya aakhirana waxay noo soconaya ajar baa noo soconaya macallin manfac ma helin magaca uu leeyahay qof kastoo meel soo istaaga macallin baa soo saaray marka magacaasna waxa weeyaa weyn